حفلتان او اه فرصنات لا او جامعات السمد اي اقابطة ارور کا قلن جبياش جامعات السمد اي لو يقانو انو كي او اي كاقايب غلين مسولين كميد الدولد دا مامول كسر اي جامعات السمد ارور کا قلن جبياش جامعات غنع سطو اي مرتي شرف لغو عزومي اي لغو قبتي مقالة مقدشو قار كميد مسولين تي كاقايب غلي حفلت دا او بدنا ارضي كقلن جبيس جامعات دا او حلال كالدوان كا هيا دولد دا iyo shirkada ganacsi oo gaar loo leeyahay ayaa waxa ay ka hadleen horumarka ay ku tilaabsatay jaamacadda Simad inaan bogaadiyo runtii horumarka waxaan kala bogaadinayaa alumnayga Simad iyo qof kasta ee Simad ka tirsan bahda Simad dadaalka uu ugu jiro inuu ilaaliyo magacan iyo waxtarnimada hay'adda runtii qaaliga een jaamacadda waxa aad looga hadlay inay alumnay aad u fara badan leedahay oo ficilana waa leedahay oo inteenii dalka soo shaqeysay ama aan maartay dawlad ka shaqeyno ama aan private ka shaqeyno meel walba sida la sheegay jaamacadda Simad dadkeedii waa ku jiraan mas'uuliyadda saaran hoggaanka jaamacadda oo gudoomiyuhu hadda daahir carab u yahay mar walba waxa weeye in ardadiisa iyo productigiisu ay noqdaan productiga ugu fiican jaamacadda marka mas'uuliyadda ugu badan oo laga rabo waa in ay dadka suuqas ayadu u furto bilaaw way leedahay ayadu laakiin dhameystirka waxa laga rabaa alumnaygaas guud ee meel walba joogo gudoomiyaha ururka qalinjabiyaasha jaamacadda Simad Xafso Cabdullaahi Cilmi ayaa u ballan qaaday mas'uuliyiinta ka qayb galay xafladan afurinta ah in la qaban doono doorashada ururka qalinjabiyaasha jaamacadda Simad ee loo yaqaan Anukay marka waxaa idin la wadaagayaa doorashada jaamacad ee alumnayga in la qaban doono ee after Ramadaan insha Allah aan soo bogaadinayo in qof walba soo sharxi karo ee noqon doonta doorasho cad iyo qof xalaal ah waxaa bogaadinayaa oo aadna ugu mahadcelinaynaa jaamacadda Simad oo ugu horeeyay gudoomiye daahir oo sanad walba uu qaato mas'uuliyadda gudoomiyaha jaamacadda Simad mudane daahir xasan carab oo warbixin faahfaahsan ka jeediyay shirka ayaa sheegay sanadkii la soo dhaafay jaamacadda Simad inay u qabsoomeen waxyaabo horumar leh sanadaha soo socdana la rajaynayo in ay ku tilaabsadaan rajooyinka ay naawulayaan jaamacaddu saas la mid ah waxay ay ku dhawaaqay u dabaaldegi doontaa sanadguurada 2020aad ee November Ilaahay raaxo waxaan rabnaa inaan soo kordhino PhD program oo jaamacadda Simad ayada ay leedahay ayna bixiso haddii Ilaahay raado marka waxaan kaalmeyn doonaa jaamacado kala duwan oo wadamadaas aan idiin sheegno South Africa, Nigeria, Germany, insha Allah ta'ala Talyaaniga inaan tagnaan rajaynaynaa Liban Abdi Cabdur Baahinta qaranka Muqdisho.